السلام الله عليكم ورحمة وبركاته رمضان كريم داوضي الميل والبغد جوكتان كسو دوادة برامج كوبان وانو قاها اللي دونو ورال لحرير ودن كاكينيا سيدا اللو ودى سعوتين سياسد مروكسن ايا كتاقن ودن كاكينيا وحانا اسمان دافسن معارض كاه ودن كاكينيا ويسباهاي سيحوق بدن او حزبيك لدوان او يسو تغيا ونه قامين يرهز الوزاري هورا ودن كاكينيا رايلا ودينجا يوه دولده اوه قاميو ويليام روتو او يدا لفتاد وكسو بحضا اسبهايسي حوق بدن او يو دي ايه اللي يدهدو او يدانا لنعا دور شدي اهيد كوي كو ترتمي اما لنعا كلاتو ايه لا ترتمي قضب بكال دوان ايا لا اسكوها استاسيدا اللو دا سعوتين تضبا ديدي لسودا فايد دي بدبحي واوين ايا ودن كا كينيا كدا عي كواسي او الى ايا حدا aan la garanaynin waqtiga rasmiga ay joogsan doonaan inkastoo isniintii la soo dhaafay kadib wada hadallo dhinacyo dhexdhexaadinayay labada dhinac dhexmaray iyo inay miiska wada hadalka isugu yimaadaan oo ay aqbaleen iyo shir jaraa'id oo William Ruto qabtay oo ku sheegay in wada hadalka ugu yahay waxaaba ay diideen mucaaradku qaar ka midana uu ugu yahay inuu ka tanaasulo gudiga doorashooyinka iyo xuduudaha IEBC ay ka mid yihiin hadana sidaas ay tahay marka la to caqabada ayaa taagan Raila Odinga waxa uu ku hanjabayaa inuu sii wadi doono dibadbaxyada ballaaran ee uu kaga soo horjeedo dawladda iyo sidoo kale talaabooyin kala duwan oo ay qaaday ay ka mid tahay arrimaha maciishada waxa uuna sheegayaa hadii dawladdu ayna sida ugu dhaqsiyaha badan u aqbalin tabashooyinkooda iyo doonista ay doonayaan sidoo kale tana aysan miiska wada hadalka soo fariisanin in ay ka bixi doonaan wada hadalladaas ama heshiiskaasi dibna ay u abaabulayaan dibadbaxyadii waaweyna taasi oo saameyn ballaaran wadanka Kenya guud ahaan ku yeelatay isbuucyadii la soo dhaafay dad badan ay ku hanti waayeen kuwa ayaa ku dhintay dhaawacyo xoog badan ayaa soo gaaray dadka qaar ama dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray sidoo kale tana baahda saxaafadda ama wariyaal ila lix ah ayaa iyagana dhibaatooyin ka soo gaareen arrimihii ka dhacay toddobaadyadii la soo dhaafay wadanka Kenya dibad baxyadaasi oo qaarkood ay rabshada wateen wadanka Kenya wali waxa ka jira qalalaas siyaasadeed oo u dhaxeeya mucaaradka iyo xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne William Ruto waxayna ku kala aragti duwan yihiin dhowr qodob oo muhiim u ah xaaladda wadanka Kenya inkasta oo sidoo kale to aysan meesha ka maqnayn arrimaha ay danaynayaan dhinacyada dhinacyadan ayaa ku kala qaybsan arrimo ay ka mid yihiin maciishada oo wadanka Kenya sare u kac ballaaran laga dareemayo iyo sidoo kale to gudiga doorashooyinka iyo xuduudaha wadanka Kenya oo 10kii sanaba hal mar la soo dhiso oo madaxweyne William Ruto maalin dhaweeyto uu si ay mucaaradku aaminen ama ay sheegeen in ay tahay mid hal dhinac ah oo gudigaasi qolo shaqaaleysiinaysa uu dhisay mucaaradka ayaa arintaasi si weyn uga biyadiiday waxayna sheegeen in ay lagama maarmaan tahay inay gudigaasi noqdaan kuwa daahfuran oo cid gaar ah aanu xaglinaynin wada dhiskiisana dhinacyadu ay ka qayb qaataan laakiin Ruto ayaa markii hore doonayay inuu gudigaasi si qarsoodi ah ama luqunjibaar ah oo dhinacyada kale to aysan saameyn ku lahayn oo ku dhiso taasi oo gudigu uu ahaa sanadihii la soo dhaafay sababtii ugu weynayd ee eedeymaha kala duwani ay u soo baxayaan isaga oo xilligaasi uu ahaa gudi sida la sheegay dhinacyadu ay ku wada qanacsanaayeen qaabka loo dhisay inkasta oo mar walba ay jirtay tabasho dhinaca mucaaradka ka soo bixi jirtay waxaa kale oo meesha ku jirta marka laga reebo labadaasi qodob ee maciishada iyo gudiga IEBC qodob kale oo ay aad ugu kala fog yihiin dhinacyadu kaasi oo ah in Raila Odinga iyo mucaaradka uu hoggaamiyo ee Azimio la umoja One Kenya ay aaminsan yihiin in doorashadii ka dhacday wadanka Kenya 2002 bishii 8-aad ay iyagu ku guuleysteen doorashadana laga afduubtay natiijadeedii balse William Ruto ayaa waxa uu sheegay inaysan taasi hadda ahayn wax lagu daalo ee loo baahan yahay in uu Raila u diyaar garoobo doorashada xigta waxa uuna sheegay haddii uu doorashadan sidaasi aadka u dhib yarayd uga guuleystay Raila Odinga in uu mar kale to si ka sii dhib yar sidii horeeto uu uga guuleysan doono Raila waxa kaliya ee u banaanay tahay isu diyaarinta doorashadaasi calafkiisana uu qaado hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay qaar ka mid ah deegaanada uu ka soo jeedo hoggaamiyaha mucaaradka Raila Odinga amaba deegaanada kale oo ay sida weyn looga taageero muddo toddobaadyo oo dibadbaxyo waaweyn uu dhigayay Raila Odinga
تاسي او كسو بلاوي بشي ان كسو قدبني اللباتان كادي دولدة ودنكا كينيا ارنتاسي سوين هي اوغل جشي سياسة دهان ايادا قالا اهانبا مدحوينكو حيجينكا ودنكا كينيا ريقادي قشاقوا عيانا شاقيا ان اي مالين والبا لومينيين لعق لبا بليانا تاسي او شاقي ودنكي ديميسنا معيشة دي سنة اي عركا كشاريرنايد انوسان اوسي دولقادن كرين ارنتاسي يادا dawladda uu hoggaaminayo William Ruto ayaa dhamaanba markii hore tididay in ay wax wada hadal kala gasho Raila Odinga iyo xisbigiisa mucaaradka in arrimaha ay diidan yihiin ama ay ka soo horjeedaan lagala hadlo waxayna sheegeen in kaliya Raila waxa uu doonayo ay tahay in uu dawladan isbahaysi la yeesho sidii uu uhuru ugu ogolaaday barnaamijkii aan sheega loo bixiyay madaxweyne Kibaki oo uhuru ka horreeyayna uu ugu ogolaaday dawladii nusmukaatiga loo bixiyay ra'iisul wasaaraha uu Raila ku noqday sidoo kale tana dawladii موي او سيدا سيلا ميدا انتي او دagaal لغالي مركي دنبه دولد لغو صدر انكاستاه إساقا يو فاملكي سباه اي ديباتو ينكلا كلا دوان اي كلا كل ميان حلقا سي دولد دي موي يو تيكو ريسي او هقامين يي آباها دلي مدحويني هوري ودنكا كينيا وهورو كياتا جوما كياتا intaas oo dhan marka aan ka fiirino wali caqabada arintaas ku saabsan waa mid ka taagan guud ahaan wadanka Kenya dhinacyaduna waxaad moodaa inay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin hanaanka loo maareynayo dibadbaxyadaasi isniintii ugu dambeysay ayuu sheegay Raila Odinga in uu baajiyay dibadbaxyadii isaga oo dhinacyada ay ka taagan yihiin Kalonzo Musyoka madaxa xisbiga Wiper oo la isbahaysi Azimio la Umoja iyo sidoo kale to madaxa xisbiga NARC Martha Karua oo iyaduna dhinaceeda sheegtay in ay saaxiib la tahay amaba ay qayb ka tahay xisbiga ama isbahaysiga Azimio la Umoja taasi oo xilligii doorashadii aan ka soo gudubnay ahayd midii u tartamaysay madaxweyne ku xigeenka ama Raila hadii uu madaxweyne ka noqon lahaa wadanka Kenya noqon lahayd madaxweynaha ama madaxweyne ku xigeenka wadanka Kenya mas'uuliyintan oo ka soo kala jeeda galbeedka dalka oo kampani iyo sidoo kale to central ama bartamaha wadanka Kenya ayaa hadda waxa yihiin kuwa mucaaradad kulul kuwaya dawladda uu hoggaamiyo William Ruto todobaadyo uu dhagaha ka furaystay dhinacyada mucaaradka madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto oo ka soo laabtay dibadda oo soo maray wadamo reer Yuruba ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu Raila iyo isbahaysigiisa kala hadlo tabashooyinkooda waxana ay ka qabtaan arrimaha la xiriira gudiga IEBC oo uu sheegay in uu diyaar u yahay in sida iyagu rabaan loo dhiso amaba baarlamaanku uu soo dhiso oo iyaga labadoodaba laga madax baneeyo una ka noqday gudigii uu soo dhisay sidoo kale tana arrimaha maciishada ay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan inkasta oo uusan soo hadal qaadin qaar ka mid ah cabashooyinka mucaaradka Raila Odinga oo arintaas si weyn uga xumaaday ayaa waxa uu hadda sheegayaa in uu diyaar u yahay mar kale in uu sare u qaado dibadbaxyada waxa uuna hoggaamiyaha mucaaradka ugu sareeya Raila Odinga ku hanjabay in uu dib u bilaabi doono mudaharaadyada ka dhanka dawladda hadii uu maamulka madaxweyne William Ruto ku guuldareysto in uu wax ka qabto cabashooyinkooda Mr. Odinga ayaa isniintii baajiyay dibadbaxyo laga cabsi qabay in ay rabshado dhaliyaan oo ay isu diyaarinayeen taageerayaashiisa go'aanka baajinta mudaharaadyada ayaa ka dambeeyay markii Odinga aqbalay in uu wada hadlo la galo madaxweyne Ruto taasi oo Ruto uu sheegay inuu diyaar u yahay sidoo kale tan dhinacyo kale oo reer galbeedkii ay ku dhex jireen hadal u jeediyay talaadadii ayuu ku sheegay in warsi xaafadeed uu madaxweyne Ruto soo saaray axadii markaasi uu ra'iisul wasaarihii hore ugu baaqay inuu joojiyo mudaharaadka uusan ku soo hadal qaadin haba yaraatee dalabaadka ay mucaaradka wadanka Kenya u jeedinayeen dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne William Ruto waxa uuna sheegay taasi inay muujinayso mas'uuliyad darro Kenya waxa wali ka taagan xiisad siyaasadeed kadib dibadbaxyadii dhawaan hareeyay dalkaasi hoggaamiyaha mucaaradka ee wadanka Kenya Odinga
ايا هوري وحا اوغو دواقي ديباد بحيا بلارن او سعونا يي مالما هاي سنينتا ايا خميستا انكستا او مركي دنبه اي هاكدين ديباد بحيا داسي سنينتي لاسو دافي اوغو يران سادح قف ايا كودين تي ديباد بحيا دي دوان كدعي ودن كينيا هالكا الليح وريانا لغو داواعي دمان قلب كودينا للاوريغي تاسي او الرضا او دودا حوغدا سحافة دا اي سوين او عمباريان سيدو كلتانا دولة دا يمعارد كبا لغوياري انا ياريماسي واحكا قبتان مدحنا هكين ياه وليام روتو ايا دوان معارد كاكعود سديني جوجيان ديباد بحيا دا اسلا مركانا دولة ديسا اي واحكا قبان دونتو عباشادا معارد كا او اي وو ريسو سامين تا لنا oo la doonayo in dhinacyadu midba uu saameyn ku yeesho sidoo kale tan mucaaradka waxa ay sheegeen in kaliya aysan ku filayn midaas iyo waliba sidoo kale to arrimaha maciishada mucaaradka waxa ay dawladda ka codsanayeen in wax laga qabto heerka maciishada ee sare u kacay iyo waliba shuruudo kale to ay ka mid tahay sameynta gudiga doorashooyinka iyo xuduudaha wadanka Kenya IEBC اسمريواغا ايا بلوضي كدب مركي او ريلا او دينغا كوغا عانساي ري نتيجادا دورشادي مدحتيني مادا اي كينيا كدعضي بشي اوغستو تاسي او كوغو لستي وليام روتو سيدا وقوديغا اي بي سي شاقي مستو دينغا ايا سنين تي وحا وباجي ديباد بحيوه لغا عبسيقا باي ان اي ربشادا داليا واي سوديارين ايان تاقيريا شيسا taladaasi ayaa ka dambeysay markii ay labada dhinac isku afgarteen in la isugu yimaado miiska wada hadalka waxa soo baxaya warar kale oo sheegaya in ay jiraan dad kale oo dhaxdhaxaadiyaal ka aha kulankan amaba in ay aqbalaan labada dhinac in ay doorasho ee qoladan ay joojiso dibad baxyada kuwa kale tan ay aqbalaan miiska wada hadalka فرح معلن واحل دبانا كترسن بارلمان كا ودن كا كينيا لغانا سو دورتو ديغان كا داداب كانا ميدا اسبهايسيغا ازيميو لا اموجا وان كينيا هرريلا او دينغا ووهو غاميو ايا ورباين تا تلفشن كا محاليغا اي ستزين وحاووشاقاي ان سناتر كا مرايكان كا اي لغو مغا عابو كريستوفا oo boqosho ku joogay wadanka Kenya uu kaalin weyn ka qaatay in ay mucaaradka iyo dawladdu isku afgartaan in la joojiyo dibad baxyada dalkaasi saameynta ballaaran ku yeeshay sidoo kale tan la isugu yimaado miiska wada hadalka waxa uu intaas ku daray in Christopher uu la hadlay labada dhinac si ay khilaafaadka dhexdooda uga jira u soo afjaraan waxay ila tahay in ninka doorka weyn ka ciyaaray arintan uu yahay senatorka Amerikaanka ee dalka yimid Christopher kaasi oo la hadlay labada dhinac waxa uu ku booriyay inay isku tanaasulaan ayuu yiri Farax Macallin oo ay soo xigteen warbaahinta maxalliga ah ee wadanka Kenya oo ay ka mid yihiin wargeysyada ka soo baxa wadankaasi Christopher waxa uu dhawaan sheegay in uu la kulmay hoggaamiyaha mucaaradka Raila Odinga iyo madaxweyne ku xigeenka wadanka Kenya Rigathi Gachagua Raila waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen ilaalinta dastuurka iyo sharciga isla markaana ay isku afgarteen in la yeesho wada hadallo furan madaxweyne ku xigeenka Kenya ayaa dhinaciisa sheegay in xildhibaanka ka socday wadanka Mareykanka ee laga soo doorto gobolka Delaware ee Kenya yimid ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal ganacsiga amniga dimuqraadiyadda iyo sidoo kale arrimo kale hadaba ninkan ayaa waxa la sheegay in uu yahay kan kaalinta ugu weyn ka qaatay inay dhinacyadu xilligan isu soo dhawaadaan waxa kale oo jira warar sheegaya in mas'uuliyiinta safaradaha reer galbeedka ee wadanka Kenya ay iyaguna qayb ka yihiin sidii dhinacyadan la isugu soo dhaweyn lahaa tan iyo kulanti dambe waad mahadsantiin.